السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نبدأ كلنا تها بوندا وهذا يلكو صور دواء البرنامج كان دي ردة أو مرتيوي هاي نور الدين اسمان محمد أو آ برد كديجا شام عده هدل كا علم كردا قالها نور الدين كصور دو تلفزيون كان سي بي اي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هذا ما سنتوا كده ورا نفسي إن وقرين نور الدين وما هي سحر بركة إمسا نوعية وسحر برركو وكلا بحا فهم تلك أي بلشدة سومالدو أي كهيستا بسم الله الرحمن الرحيم مروا المهتن تهي اللي يو تيهي تبري داخلك سحر برركو نحن سوولين وحوي يسيكو أفضلو شابنو و... وكرر كوي مادا أديك يالعبا سوق يال وتتقالي ترى لو حيالا ونادي العبا هم بيالا هذه قلفت جيسة من سقلفت سكر الباقي مادة سحر فر الباقي دعاء مرة سحر فر كم حلا هذا وكرر كاكوي مادوي بمثل السؤال عنه كله إن هذه الشيء ب بأدي لبوق بني وح عيما تيرد دولار كله لسين شري شوب كبريس كله سين شري هذول نقطة تيرد فايف أم بشرني سن دولار نقطة مرة واحدة ذات مسوا سحر فر بشر قال لي هي aan sidoo kale sixir barar walaal waxa noo kala wax weeyaan wax noqon kara waa yada ay hoos u dhacdo wax iibsi in awoodi wax iibsi lacagto baan purchasing power baa dadkan lacagti suuqa talay ayaan gooyinina alaabti ismi bedelin lacagti wax ku dhacay qiimo dhac ku dhacay taana wax laada waa sixir barar bayna leeyahay maalinka يعني قحطان كرو يدل في تجارة علماء نقال واي سيان بجرة وحنا نحضا وعلام يأدي غير والعقب بدن يريد يسو والعقب بدن ويريد يسا علاب يأدي كوبر ومرك الشيء العقب تددكو حيان يضربك واحد دي مانك الله يلاحظو يوحي السوق يالي مرك يسليك هوايا خلق عنا وحكا نشا سحر بر مرك سحر بر كا قحطان كيسي نوح مغنية والعقب ير يريد يسا alaabi adeeg ila lacag badan oo riyeesel alaabi adeeg yar banoonaysa gudahaana saddexda qeexitaan buu qaybsamaa in sixir barar ka noocyadiisa laakiin si guud waxaan u qaybin karnaa sixir barar waa mid iska normal ah oo waa in waxa shay uu kordhayaa 20% 50% meelaha weeye laakiin marka shay uu islaaban laabo si xawl yar isku u kordhayo qiimihiisa waxa noqonaya hyperinflation oo kaasina waa nooca u dambeeya inflation ku gaaro marka runtii intaas aan ku soo koobay ha qeexitaanka inflationka in aadbaad ma tahay nuruddin waydi dambe waxay soo tariyo kor u kaca qiimayaasha macaashada gaadiidka qalabka dhismaha ee kala duwan iyo wax kasta oo nolosha aadamaha ku xidhan waqtiyadan dambe maxay isbedelay halkeese ay wax ka qaliyoobay nuruddin runtii sidii COVID-19 ka looga soo kabtay isku socodkii dunida dib loo furay waxay soo tarayay saas sheegtay sixir barar bay soo tarayay sixir bararkaas wuxuu kusoo horreeyay luxury goods-ka wax dhacdo alaabta aan necessary ahayn buu kusoo horreeyay bilmetro loo kale inaga dalkeena gawaadhidu kusoo horreeyay oo gaadhigii wentanka ahaa waa karnaysaayo wuxuu tagay qiimihiisii mar qura ayaa 20% ama 50% wax lagaa wax laga ku booday oo ku booday boqolkiiba konton ayaa ku kordhay qiimihii gaadhigaas oo kale gawaadhi badan oo kaato saalo meelo soo qaadanay gawaadhidii badankooda wada qiimahoodu way kaceen waxa ku xigay farniicharka oo kale hurdooyinkii alaabihii noocaas ahaana iyaguna qiimahoodu way kordheen marka waxaa kusoo xigay dalkan waxa kusoo xigay alaabaha dhismaha qalabka dhismaha oo si ruux casko kale da wuxuu kordhay 100% wax ka badan marka qaar wuxuu kordhay 115% boqolkiiba 115% waa 215% dheeraada ayuu kordhay oo qiimihiisu wuxuu ahaa $700 buu ahaa laakiin wuxuu tagay mar buu tagay $500 hadda aynu joogno barnaamijkan duubayna wuxuu tagay $800 buu tagay marka wuxuu kusoo xigay qalabka dhismaha oo sibirka uu kacay jingadii way kacday jingadii casay birtu way kacday waxa kusoo xigtay maalmahan dambe ahayd maciishadii waxa ugu horkacay saliidda waxa u dhexeeya 180 ilaa 115 ayaa qiimihii jirkaanka saliidda ku biiray waa saliidda wax lagu karsado
alaabti kalena markaa way kacday bariiskii baa kacay sonkorti baa kacday wixii oo dhan xadiga mid walba ku biiraya iyada waxay noqon kartaa way kala duwanaan karaan oo mid bay wax yar ku biireen midna wax weyn baa ku biiray allahuma salli calaa maxamed waxa ugu dambeeyey waxay ahaayeen tamarta oo shidaalkii iyo gaasti wax lagu karsan jiray oo shidaalka olmas isaguna wax 50 ku dhow buu kacay marka laga soo shan bilood lix bilood toddoba bilood haddii loo eego iyo maanta halku taagan yahay wax qolkiiba konton ku dhow ayaa ku biiray marka horda waa kii toban kun mar gaaraya soo noqday shan kun isagoo taagan imanka wax maraya todobiyo bar baan filaya todobiyo bar marya marka waa wax dee boqolkiiba konton ku dhow iyaduna bisha u dambeysay waxaa kacday gaasta wax lagu karsan jiray iyaduna wax boqolkiiba todobiyo toban u dhiganta ayaa kacday waxaasoo dhan waa sixirbar soo socday baa kulba meel ha qabsado laakiin imanka oo furaali waxaad moodaa dalka alaabta lagu isticmaalayo oo dhan inuu sixirbar kaas soo wada gaaray waxaana aada bulshadu u cabatay markan maciishada iyo shidaalka iyo usoo taabtay ayay aada bulshada u dareentay haddaba su-aasha ah maxaa sababay soomaaliyeed halkeebay ka qaaliyoobeen amba halkeebay sixirbararkan ku kacay ma suuqyadeen oo keliya ku kooban yahay mise ilaa caalamka oo dhan buu xulisan yahay horta runtii laba inu qaybin karnaa waxaan u qaybin karnaa horta afral kaws baa jira waxyaaba guud oo sababa oo caalamku nala qaban baa jira ilaa afar wayn ka dhigi karnaa markaasi inu yihi karnaa maxaa khaaso somalilan sabab marka si toosa loo eego somalilan sixirbararkeeda xagu daarayso horta afar shay baa sababa sida caadiga ah sixirbararka afarta shay waxaa la dhahdaa waxaa la dhahdaa waa alaabta wixii lagu soo saaray qiimihii alaabta lagu soo saaray koskii waa kharashkii oo kaca marka waa cost push inflation baa la dhaha waa alaabtii imika bilmatale inagu waxaynu sameynaa haddii tusaalaan usoo qaato waxaynu sameynaa taangiyada waxa sameeya workshopyo waxa sameeya dalka marka taankiga waxa laga sameeyaa bir baa laga sameeya haddii birtaa laga sameynayaa qaaliyoodo waxaa si toosa u qaaliyoobaya qiimihii halka taangi marka halka taangi shan iyo sideetan ilaa sideetan baa la siiya haddii birtan taangiga laga sameeyaa qaaliyoodo waxaa qaaliyoobaya taangiga qiimihiisa waa qaaliyoobaya markaa sixir bararka noocaasa waxaa keenaa waxaa la dhahdaa cost push inflation baa la dhahaa waa sixir bararkii iyo kharashkii waxaa lagu soo saaray ayaa kor u kacay kharashkaasi muxuu noqon karaa raw materialka muu noqon karaa raw materialku waxaa laga sameeyay waa alaabta aynin baa la dhahda bastokale wa laga sameeya daqiiqa waa laga sameeya hadday daqiiqa qaaliyoodo bastad waa qaaliyoobaysa waxa kaloo kamid a transportationkii gaadiidkii soo qaaday gaadiidkii soo rarey ayaa kamid noqon kara waxa kaloo kamid noqon karaa shidaalkii lagu soo saari warshada ku shaqeynaysa horta taasi waa mid midda labaad waxa weeye mid la yhaha demandable inflation la yhaha waxa weeye dadka dalabkoodii baa batay suuqa waxa yaala iyo waxay dadku doonayaan baan islaakeen oo taasi laba mid bay ku dhacdaayo mar production kiibaa hoos u dhacaya oo imanka tuulo yar hadday isticmaalaan bishii hadday isticmaalaan konton kiishadooda berisa hadday isticmaalaan oo shan iyo labaatan kiishadood loo geeyo shan iyo labaatan kiishadood qiimahooda u kacaya haddii ay bilmetalan tusaale ahaan ay siisan jireen konton kiishadood ay siisan jireen mid afar iyo labaatan haddii shan iyo labaatan kiishadood bishan loo keeno afar iyo labaatankii faraha inta laisku jiro ayaa qiimahoodu kor buu kacay u lamalaamaya waayo wixii dadku doonayeen iyo wax suuqa yaala ayaa kala badan mid waa kaas kalabaad ka saddexaad wuxuu noqon karaa qiimihii lacagtii xadigii suuqa lacagta looga baxnaa oo farabadata suuqu xadi lacageed buu qaadi karaa marka xadigaa lacage hadduu farabato lacagtii waxa ku dhaca waxa la dhahda depreciation lacagtii qiimo dhac baa ku dhacaya alaabtii halkeeda ba iska taagan tahay tusaale ahaan hadday usoo qaadano somalilan waxaa dhacdaa mararka qaar lacagta somalilanta waa lasoo daabaco xoog loosoo daabaco marka xoog loosoo daabaco waxaa ku dhacaya lacagtii somalilanta qiimo dhac baa ku dhacaya marka dollarkii loo eego markaa shaygii tobanka dollar aha waa halkiisii laakiin markii hore shayga tobanka dollara shan iyo sideetan somalilanna u dhigmaysa haddii shilinkii qiimo dhaco isagoo shayga isbedelin ayaa lacagtii somalilanta waxay noqonaysaa boqol kun baa shayga la siisanaya shaygi sideed kun iyo shan boqol shan iyo sideetan la siisan jiray shan iyo sideetan kuna somalilan ayaa waxaa la siisanaya boqol kun oo dhigantay imaka toban dollar taasina waxa weye waa qiimo dhac kumashilinki qodobkuu dambeeya kaga baxaya waxa weeye
waa kooto sharci dara haddii dhaqaalaha kooto la geliyo inflation kusoo laabta waa qasab, waayo wixii dadku u baahnaabaa qof go-aanka gaaristeeda intuu keenayo waxaa fiicana suuqu ma free market noqday, waana sida dastuurka Soomaaliland ku qoran way. Haddaba maxaa keenay sixir bararka Soomaaliland? Sixir bararka Soomaaliland anugu muqaal waa ka qoray, cilmi baarisna waa ku sameeyey, saddex qodob ayaa ku soo koobay sixir bararkani. Maxaa hadda taagannahay ee Soomaaliland ayaa saddex qodob baa keenay. Horta production cost iyo kor buu kacay. Innagu dhammaanteen waxay nahay ummad wax soo dhoofsata, wax alyaalo waxaynu cunay. Xitaa cunto waddaniga aynu sheegno maaha cunto waddani. Nacamti waa cunto dalkeena ka bixi karta, ee maaha cunto dalkeena ka baxdo kasoo gada maaha. Waa dhammaanteed waynu soo dhoofsanaa. Marka horta production cost-kii warshadihii caalamka iyo suuqyada caalamka kor buu uga kacay. Oo COVID-19-kii markii uu yimi, imika bilmatilan case baa jira khaasa oo la xidhiidha kor kacan. Waa containerskii, containeradii laga keeni jiray China iyo dhulalka laga keeni jiray ayaa yaraaday. Waa containerskii ganacsatadu soo kareysan jirtay ayaa yaraaday, suuqyada ku yaraaday. Marka containerkii markuu suuqi ku yaraado wuxuu noqonayaa halkii halka container ganacsataha laga kireyn jiray, imika kale bilmatilan $500 laga kireyn jiray, ayaa waxaa laga kireynayaa $1,500. Marka koska ku kordhay isagana wax ku qasbaya raashinkii ambashaygii oo alaabtan kusoo raray dayna koskii ku daro, haddii kale alaabta iskama bixinayso. Marta mid waa taas talabaad sababtay wax weeye alaabta dalka taloo yar. Alaabtii suuqyada caalamka marka COVID-19-kii uu dhacay wax soo saarkii hoos buu dhacay. Wax soo saarka markuu hoos u dhacay baahideenna halki bay taagantay. Marka suuqyadii markii laysku furay ee imika dib laysugu furay waxaa dhacday alaab yar oo suuqa taala in dadkii oo dhan kusoo qabameen sidii nimka sheegaynay. Markaa xadigii alaabta dadku doonayay iyo xadigii suuqa taalay ayaa kala batay. Taasina waa sabab aa weeyaan keenaysa. Waxaa kaloo jirta koota sharci darada xagga hore ka sheegay iyadu way jirtaa, oo waxyaabo badan oo koota ku xidhan oo cid gaadhay inay dalka keento ay tahay oo u xidhan baa jira. Taasina shaqiga dalka Soomaaliland waa ka hor imanaysaa. shuruucda allahum salli calaa maxamed dhaqaalaha wanaagsan leh runtii way ka hor imanaysaa. Markaa saddexdaa asbaab ayaa ugu waaweyn intii dalka imika ka sababtay. Runtiina waxaan tixgelinaynaa hadalkii wasiirka maaliyadda uu sheegay ahaa wax lacag Soomaaliland daabacay, oo haddii ay soo baxdo in case hadday soo baxday in lacag la daabacay iyaduna waa sabab kaloo keeni karta sixir bararka lacag la daabacay. Amba la og yahay ganacsatada qaar inay raashinkoodii hore ee kaydka ku jiray ay ku iibinayaan qiimahan imika uu suuqa ka taagay, taasna way dhici karta. Laakiin waxay u baahan tahay caddeyn bay u baahan tahay. Haddii labadaasi dhacaan xagga dambe waxay ka noqonaysaa asbaab xagga dambe kaga beenaysa. Laakiin aragtideyda saddexdaa qodob ayaa keelay sixir bararka hadda ka taagan dalka. Waa tahay Nuruddiin, aad baad u mahadsan tahay. Dhaqaalaha lacageed ee suuqyada Soomaaliland loogu talagalay inay soo galaan intee ayay leegtahay? Qaabkee ayaa laysugu miisaamaa dollarka iyo shilinka? Horta anigu runtii waxaa dee GDP-ga dalka ayaa la eegaa. Marka GDP-ga dalka marka la eego ayaa halkaasaa laga qiyaas qaataa xadiga lacagta ee uu qaadi karo suuqa. Maana shaqo bangiga dhexe u taalla iyo wasaaradda maaliyadda. Marka runtii waana qodob weyn oo halis ku ah dhaqaalaha dalka iyo lacagta dalka. Inna weydna de waynu ka raysanayo qiimihii dalku lacagti dalku hoos u moodhay, waxaana keenaysa in mar walba laysku qiyaasado xadiga dollarka wareegaya iyo xadiga shilinka wareegaya in labadaa laysku qiyaaso. Marka hadday labadaasi isleekaadaan hadday isku dhadhawaadaan dhaqaalaha dalka wareegaya lacagta dalku dhaqaaqayo kumana dhacayo allahum salli calaa maxamed oo soo dhaaf kuma dhacayo depreciation kuma dhacayo dhaqaalihii dalku stable buu ahaanaya. Laakiin haddii mid saayid ku yimaado dhaqaalihii dalku wuu weeqmaya oo si xooga buu weeqmaya. Imika tusaale ahaan berigi dhaweyda sarafku uu gaadhay halka dollar 10,000 gaadhay, waxaa laga yaabaa shirkad dhisme in lagu siiyey $25,000 in lagu siiyey in qandaraas ku qaaday. Markaa hadhow toole $10,000 kaashkii markuu isku bedelay waxaa laga yaabaa almost wax 20%
laba kun oo dollar amba wax ku dhow 10 kun oo dollar inay khasaareyso ama 5 kun oo dollar khasaareyso marka waad karin kartaa shirkad marka horeba 3 kun saareysay marka 5 kun khasaarto qaabka noqonayso marka tan wax keentay lacagtan suuqa soo galaysa oo loo eegin xaddigii suuqu qaadanayay ma yahay misaa een nolosha tan yarta qaab noocee ah ay xaaladan sixir barro ku sameyn kartaa tusaale ahaan runtii qof kasta uu dareemay oo marka shaygii qofku cunayay ee uu koo maanta qoyska isticmaalayay raashin ku soo dhiganayay $70 marka uu maanta raashinka ku tago $130 ku tago dawaad garan kartaa qaabka uu dareemaya waxuu dareemayaan culays bay dareemayaan culays weyn bay dareemayaan waxaana uu ku dhacayaa deeg waa dadkii danyartahaye garbaradatada ahaa dadka waxaan ku dhacaya marka raashinkii la siimaysana dee waa kasii qaaliyoobaysaa oo raashinka dadkan jumlada ku iibsada hadiyo jeeraale dee wuu imika markaas shur ka iibsato dukaan jumlada imika dukaan xidxidhaya kiilo ka iibsato way sii kala qaalisayn oo kiiloga kasii qaalisan markastoo wixii lasii fufuro lasii tafaareeqayo kasii qaaliyoobaya marka culayska imika dabaqada dhexe haysta culays lama laabkii lagu qiyaasi karo ayaa dabaqadii hoose haysta oo marka ay kiilo iibsadaan waxaa laga yaabaa kiilo iyo badh lacagtiin inuu goyn laha lacagta maanta ay halka kiilo sii sareeya marka runtii noloshu ciriiri bay dadkaa ku tahay aad bay ciriiri ugu tahay waana dadkii dee maanta majority dadka soomaaliland ah oo 70% amba 80% dadka culayska u badan ka qaadaya ay ku wajahayaan sixirbarka waa tahay weli waxaan dawdeer ku guda jirnaa barnaamijka diiradda oo aanu toddobaadkan aanu ku falanqayn doono xaaladda dhaqaale ee dalka iyo sixir barra baahsan oo bulshada qaybaheeda kala duwan saameeyey haddii aan kusii socno barnaamijkeena diiradda dhowaan dowladda hoose hargeysa waxay suuqa weyn ee bartamaha magaalada hargeysa ka rartay dad danyara oo ku ganacsan jiray dariiqada dacaladooda ama dariiqada dhinacooda xaaladan adag sixir bararka ayay kusoo beegmeen dalkaas maxaa ka dhalan kara nuradin inagoo ka eegayna welibna dhinaca dhaqaalaha iyo nolosha asaasiga ee dadkaas ku noolaan jireen maadaama waxa ay kala soo bixi jireen un tahay yomiye runtii dowladda hoose golahan cusub ee dowladda hoose iyo maayarkii mayar ku-xigeenka iyo xogayaaba runtii shaqa fiican bay hayaan waan ku hambalyeelinaa dardar cusub iyo isbedel wanaagsan way keeneen laakiin kayska markaynu ka warrano dadkaa suuqa laga furay runtii lababa dhaqaalaha lababa dadkaa dhaqaalaha cul dhaqaalahooda culus bay u saaraysa ko horta waa midda koowaad ee meeradahan suuqa laga raray intaa waddadaa laga raray waxaa laga yaabaa meherada ugu yaryeena 3 qof ama 4 qof ka shaqeeya 3 qof amba 4 qof meherada ka shaqeynaya dhammaantood wax kusii xidhan dad kale waa qof ishiisi dhaqaale weeye markaa qof ishiisi dhaqaale iyada oo xillu xun lagu jiro in lasoo awdo horta culayska waad kala karta oo dadkan waa dadkii sixir barar ku hayay weye waa dabaqadii hoose weye dabaqadii hoose sixir barar ku hayay haddii incomekoodina go-o horta waa mushkilad weyn weye oo xilliga ay kusoo hagaagtay rabitaankaasi waa xilli allahuma salli calaa maxamed ee dalkii culays saaray oo dadkii culays saaray markaa culayskii anigoo sii weynaba weyne u joogsadaybay maalmaha soomaaliyeed ma jirta dadkiio culay saaray haddii haddaa ishii ay wax uga soo baxayaan la daboolo dee runtii horta qof kastoo caqli uu fahmi karaa halkaa culayska kasoo kordhay hees kale waxay ahayd waxay ahayd baan filayaa nin daar ku jiraa daruu ma arkee ila xaray roobku waa taay eg inagu ma daraysanin nimanka oo ma daraysanin waxa sababta ay keenayso laakiin boqolaal qoys ayaa laga yaabaa mustaqbalkoodii inuu mudo soo galay sababtuna waxa weeye iyadoo xaaladaa culus lagu jiro dalkii abaara kusoo foolayihiin sixir barra baahsan jiro haddana ishaadi dhaqaale in la jiro maanta waad garan kartaa dhibtii keeni karto mid labaadna waa khalad bay ku tahay dhaqaala dalkan waa wiiqasa oo waxa weeyaan dadkan xaq ba u leeyay waa cashuur bixiya waa dadka u badan ee aanay cashuur ku baaqan dadka cashuur bixiyaasha ah dadkii dalka ka shaqaysiinayay dhaqaalihii dalka qaybta ka ahaa in maalin la raro meel kalena aan la siin iyada laftigeeda waa mushkilad weyn oo haddii qofkii la idhaahdo
دي هلكن كجور هلكن جور ودي سامحة وياه سوق لها كده حبها لكن هذا نوع حبوك رجلي لكن قف كي هذيل العراق هلكن كبح ميل نحوس عن أنا كان وصل وقال ماشة دوتاتك تاسفون تي وو رئيس بيكو كيسة ينتقالي تركنا رئيس بيكو كيسة ده كان خاصة على رئيس بيكو كيسة لنا عكلا نور الدين واحد شريعة قلنا ضد ضغط حوله كل دول سيدا جيلة لوضع إيه عرقة وقدها مقالة هرقيسة قد عبا أما أول دولة دو سو سارتو حي تريوحا لغا سارية حوله عنو قد قشدو دا مقالة هرقيسة تاسو ضد بدن ايكا ديريين أمركا أي كسوركتي الدولة دو هسوي شاقين إن نولو لحان أي كتيرسان أيان حولهان ملكا لان أني وحبك سوقين إنكو حقين عدقالها كي إيهين بلدات كاسي سامين نوعيها إيهانا كوية لانكرتا أمركا أي دولة دو هسوي كاسا عرسو حولا ما دام حولو هايين لفضة برتبول شاقين وقتنا برتبولتين حروا وشي لكيين بفلو ووح لغاية هبا سمال لان قاله إذا أوينا سوقا وحا أوينا يقول في سواح ولا وحراها نوري تد كان برشيدا ضيرتا وتدي تطلع عقل مرنا قدان حرا وتد كان ضيرتا تد كان ضيرتا تد كان ضيرتا حرا وحاكو قبان وحاكو قبان تد بضم بكو قبان منفع منفع بضم بكو قبان منفع وينا بكو قبان وحاوي إن تد كان قاري عرودي وغيران عام وغيران إن واحد جينا منفع طلوي كو قبانو dad kan biirasha qaar bay iska yaraya wa bin midalan bulshooyinka hada dhex qaado ee marba jirtay aanu yar baadnay bal dadkan magaalada sida xoola uga faa'iideystaan qabka xoola uga faa'iideystaan waa qabka duwan qabka tikmiig uga faa'iideystaan waxa sameeyay dadkan magaaladu xooli wax laga yaaba sanadka 10 neef baa u dhalaya 10 kan neef oo u dhalaya wax laga yaaba inay arurto waxbarashadoodii sanadkaas amba sanadka ay sanadka ku xiga ay 10 kan neef ka dhex sameeyaa xoolahi mid dabar goynaya hadana dhinac way ka isticmaalaya wax laga yaabo wixii ahmin noqday inay iibkeeyaan ee talaga yaabo saddex bilood afar bilood oo carruurtii fiigil ugu lahaa inay iskaga daboolaan qolo kale wax dhici karta inay u isticmaalaan ba isticmaal khaas oo ay soo siistaan maciishadii iyo alaabihii kale ay soo siistaan marka runtii iyada laftigooda waa culaysiin la dhalay in dadka danyarta ah sii fulay midda labaad taxilligan xorihii miimi joogayaan miimi way ku dhimanayaan oo abaaraha imika lagu soo foodday dee bariga imika lagu soo sheegayay ilaa xadayqa ilanaaba soo dhacaysay sawiro naxdin labaa la arkayay waxbana baqdiyay markaa xoolihii magaalada joogay ba meeshay ku baxsan jireen deeta xoolaha magaalada jooga kuwa miiga ha dhowtoor waxay noqon jirtay istraatiijiyad dadka kuwa magaalada jooga ay miiga ugu diri jireen dib xoolihii ay halkaa looga dhaqi jiray markaa imika miig loo saari karaa ma jirto markaa go'aankaas horta in xoolaha caasimada laga saaro way ahayd laakiin haddana in laga wada saaro oo iyadoo dee meel ay tagaan jirro dadka abaar ka jirto ama waxaan arkaa arkaas waa arrin dad badan dhaqaale ahaan saameynaya dhaqaaluhu waqtiyo badan buu isbedelay maxay dunidu ku xaliyeen waqtiyada uu dhaqaaluhu isbedelay si looga baaqsado ama sixir baraka si looga baaqsado baraka nololeed maadaama uu noloshii ay ku tiirsan tahay sixir barakan iyo miciishadii iyo waxyaalo fara badan ay soo wada geliyaan wanu runtii hortaayeen waxaa jiraayeen laba qaab baynu eegi karnaayo horta shootheb wax jirka waa wax muddo gaaban oo waa xumad jabin oo kareen odhan karna waa wax muddo gaaban oo la doonaya imanka degdeg in wax looga bedela xaaladii xaaladna waa loontain waa bin istraatiijiyad fog marka horta taa haddaan ku horreeyo loontainka horta production banaanka dalka wax laga bedela oo dalku waanu boqolkiiba konta waxan ay dadku isticmaalayaan dalka gudihiisa laga soo saari karaa oo suuqa afalabal ku yihi ku allaahuma salli calaa maxamed waa in suuqii uu noqdo suuq competitor oo cid waliba suuqii uu furayo oo free market hadduu suuqu noqdo alaab badan baa soo galaysa alaabtii darkii marka competitor baa ka dhex dhalanaya kootadii baa meesha ka baxaysa deeta waxa dhacaysa sixir bar suuqu dhaca iyadoo dee overall caalamka oo dhan ka dhaca mooyaan waa yaraanaysaa faataga sikanay meesha laga saxa runtii taa aad baan usoo jeedinayaa cashuurta indirectiga ee faatka waydhaa in dad meesha laga saxa cashuurta cadaalad daraad weyn baa ku jirta oo bilmatalan maanta ninkii qaadanaya kunka dollar iyo qoyska uu aabahood yahay xamaaliga maalinkii toban kusoo shaqeeya kilooga bariiska iibsanayaan isku si baa loo cashuuraya
wax caqliga saliibka keeni kara maaha. Marka horta faanta gaska waa in laga saaro necessary goods-ka, waxyaabahaan aanay dadku ka maarmin waa in faanta gaska laga saaro. Oo cuntadii iyo deegii tamartii la isticmaalaysa shidaalkii iyo gaastii wax lagu karsanayay wax noqoto. Waxyaabaha kale daruuriyaadka waa lagu dalaco iyaga kuwa. Kuwaas alla xaggana lagaga kabaya. Marka bil matalan gawaadida loo isticmaalayo shaqada shaqa dhalinaya bilmatalan mak qaraga taksiga basaska booyada gawaadida waaweyna shaqada dhalinaya dhaqaali dalka dhaqaajinaya iyaga cashuur dhaafaa loo sameeya oo cashuur toban nus. Laakiin gawaadida raaxada loo iibsanayo waa in qiimaha lagu dalo waayo gaadhigaas dhaqaali dalka kosum buu kusoo kordhinaya maaha wax shaqa abuuraya maaha. Marka halkaasaa laga kabaya dadkii necessary-ga waa in laga qaadaa wax cashuurta faadka laga qaado komiladii laga saaro. Xukuumaddu door intee le-eg ayay ka qaadatay xaaladan sixir bararka? Runtii horta ma muuqatay imika waxay ka qaadatay laba mas-uul ba u hadlay wasiirka ganacsiga iyo wasiirka maaliyadda labada midna wax xal ah mu sheegin. Walow wasiirka ganacsigu isagoo aad mooday inuu ganacsatadii la soo saftayba wasiirka maaliyadda runtii brogramka jira uu qeexay laakiin xal solution la taaban karo oo hadda ay hayaan ma jiro. Laakiin xusi karnaa doorka maanta uu ka taagan yahay haddii maanta qiimaha shilinka halkiisi taagan oon qiimo dhacaan ku dhicin oon isbedelno state inflation taagan haddii taasina ay ku biiri lahayd runtii waxay noqon lahayd dhibaato dadka kusii biirta. Marka taawan ku amaanaynaa mudane baqdaadi agaasimi hore bankiga dhexe ee hadda la bedelay runtii waa nin sarifka lacagaha iyo qiima dhici ku socday shilinka aad wax weyn uga qabtay runtii lagu amaaday. Haddii aynu kusii socono barnaamijkeena, maxaa xukuumadda la gudboon inay tallaabadan ay ku xadido maadaama oo ay taabanayso dad badan noloshooda oo dan yara welibana? Afar xal baan se maqaalkaygaa ku qoray shan xal baan soo jeediyay anigu. Xalka koowaad waxa weeye horta waa in guddo loo saaro dalka wuxuu ku jiraa orole dadkii danyarta ahaa waxa ku dhex dhimanayaan waa labadii marka laba maroodi istilaan baa layidhi waxa baaba'a dhirtii iyo kahintii iyo xasharaad ku jira dhexda ku baaba'a. Marka dalkii ololaha ka socday marka kambiin baa ka socda marka kambiinkaasi aanay danyarta ugu dhiman guddii ka madax bannaan arrimahan siyaasadda ee dalka ka socdaiyo doorashooyinkan waa in loo saaro arrinta hoos ku socota. Kow qodobka labaad waa in la sameeyo xal ah in qiimaha maciishada lagu amro ganacsata inaan waxba ka bedelin. Waxaa markaa soo baxaya ha soo caddeeyaan koska ku kordhay qiimaha bilmatalan haddii ay containerka bariiska ay ku keeni jireen marka hore uu dekedda berbera kusoo istaagi jiray $1,000 oo yidhaahdeen imika $1,200 buu lagu noqday caddayntooda laga rabo. Markay soo caddeeyaan dowladdu markaa halkaa gaabka ka soo baxa iyadoo kabax ka samayso waa miisaaniyadda sanadka dambanaha lagu daro kabkana laga sameeyo. Qodobka saddexaad waxa weeye in qiimaha laydhaha ganacsatada lagu amro inaanay kabin laakiin loo sameeyo cashuur dhaaf. Cashuur dhaafka laftigiisa wuxuu keenayaa deficit buu gelinayaa miisaaniyaddii sanadka. Marka iyada laftigeeda in lagu talagalo kharashaadka sanadka dambe miisaaniyadda sanadka dambe in lagu sii daro waayo dadkan iyo miisaaniyaddan iyo dowladdan waxay u shaqaysaa waa 80%-ka maanta culays ku saaraya wey ee dambaska noqday ee beerka dhulka hayo. Qodobka saddexaad ayaa waxa weeye isu kumeel gaar ah horta haddii ay sharci tahay faatagaska iyadu waxbay kordhinaysaa bal in iyadana si kumeel gaara meesha looga sii saaro faatagaska cashuurtii dhaaragtiga ahay ee cid walba ku dhacaysay intaasi gaara looga sii saaro oo bal cashuurtii imika ganacsatada keliya lagu koobiyo dadka lacagta haysta. Qodobka afraad waxa weeye in dadka lagu dhiirigeliyo inay isticmaalaan alaabtan kale ee wadaniga alaab badan oo wadaniga jirta lasoo fudaydiyo soo gelitaankeeda betallahuma salli calaa maxamed alaabtaas isticmaalkeeda loo bedelo alaabtan imika soo dejisnayna bariiska baastada loo bedelo taasi macyir keeni kartaa noocma nolokorna yar xumaad jabin qiimihii alaabtan hoos u yaqacayso. Marka dadka qaar u wareegaan xaggan waxaa laga yaabaa alaabtiina qiimaheeda hoos. Aad baad mahadsan tahay Nuruddiin Cismaan Maxamed oo ah bare sare oo ka dhiga cilmiga dhaqaalaha jaamacadaha dalka oo martigu ahaa barnaamijka diiradda.
أتكلم سعودين تلفزيون كسيبية وحنيد السعوديين أنا بحمس حدا إن عفر صمد وعبد الرزاق عثمان إيو يسكت بريد كي حاجي ذهبي دمان تينا دمان تينا بسكت واحد لنا السدائي نبت كذي.